intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii uu warka ugu doorkroonaa markana isagii ofisan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qayb galay shir looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga oo ka furmay dhowaan dalkaasi Masar, gaar ahaan magaalada Sharmasheekh, halkaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday dalalka Carabta iyo qaar ka mid ah qaaradda Afrika dalalku yaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa maanta kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Professor Maxamed Cismaan Jawaari iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey shirkii uu kaga qayb galay magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar, isagoo sheegay in shirkaasi uu ahaa mid Soomaaliya ay kasoo baratay waxyaabo fara badan oo ku saabsan arrimaha maalgashiga iyo dhaqaalaha, isagoona tilmaamay in shirkii uu kusoo dhammaaday guul. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa dalkaasi Masar wuxuu kulamo goonigoonaha ula yeeshay mas-uuliyiinta ka qayb galaysay shirkaasi, isagoo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Masar oo uu kala hadlay arrimaha xiriirka labada dowladood. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha ula kulmay ra-iisaraha dalka Ethiopia oo isaguna ka qayb galay shirkaasi, iyo hogaamiyaha jaamacadda Carabta oo dhammaantood ay ka wada hadleen arrimo khuseeya xiriirka dowladaha iyo weliba sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha maalgashiga iyo dhaqaalaha. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey intii uu socday shirkaasi ayaa waxa uu kaga hadlay dhabaha ay qaaday dowladda dalkaasi Masar oo markaasi ay kaga hortagayso arrimaha musuqmaasuqa ayna ku kordhinayso dhaqaalaha dalkaasi, isagoo sheegay in wadamada Carabta iyo qaar ka mid ah dalalka Afrika ay wax badan ka kororsan doonaan arrimaha noocaas ah ee ay ku tallaabsatay dowladda dalkaasi Masar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta soo gebagabeeyey shir maalintii shalay ka furmay magaalada Baydhabo, kaasoo looga hadlayay arrimaha hiigsiga cusub oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Wariyaheena Cabdulqaadir Barre Macalim ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo. Iyadoo maalinnimadii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay uu ka furmay shir looga hadlayo arrimaha heshiiska cusub ama New Deal-ka, ayaa haddana waxaa la soo gabagabeeyey maanta shirkaasi muddada labada maalin ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, isla markaasina looga hadlayey arrimo la xiriiray heshiiska cusub ama New Deal-ka, kaasi oo ay ka qayb galeen wakiillo ka socday maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo shirka maalintii shalay uu furay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sharif Xasan Sheekh Aadan, ayaa haddana waxaa maanta shirkaasi soo gabagabeeyey wafdi dowladda federaalka ka socday oo maanta magaalada Baydhabo soo gaaray, isla markaasina uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta qaranka Cabdiraxmaan Ciinte. Wasiirka qorsheynta qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciinte oo shirka kadib saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixinaya ujeedkiisa magaalada Baydhabo iyo arrimaha shirkan labada maalin ka socday magaalada Baydhabo. Booqashada halkan ku nimid waxay runtii ku saabsanayd inaan maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeedba aan kow soo salaano, marka labaadna aan wadatashi kala sameyno arrimo la xiriira wasaaradda qorsheynta qaranka oo ah mashruucii qorshihii qaranka oo la sameynayo, in aan ka qayb gelino maamulada dalka oo dhan, gaar ahaan maamulkan aan kusoo hormarnay. Waxaan kaloo u nimid oo halkan joogay tiim ka tirsan wasaaradda qorsheynta oo u qaabilsan isku xirka deeqaha, oo iyaguna dhowr maalmood tababar halkan ka waday iyo wacyigelin ku saabsan waxa la yidhahdo New Deal-ka ama heshiiska cusub iyo qaabka ay deeqihiisu u shaqeeyaan, isagana inaan tababarkaas labada maalmood soo xirno. Waxaan kaloo iyagana maamulka kala hadalnay in statistikadii ama tirakoobkii qaranka oo hore loo sameeyey, isna inaan bal warbixintiisa sidii loo sii deyn lahaa aan kala tashanno maamulkuna uu arrintaas lug weyn ku yeesho. Laakiin mid ugu muhiimsan runtii waxay ahayd dhismaha, in la helo dalku ku yeesho qorsho qaran uu dalku leeyahay oo maamulada dalka oo dhanna ay xubno ka yihiin. Madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirkiisa qorsheyntana arrintaasi wanaagsanaan uga hadalnay, guddina waa u sameyn doonaa haddii alla idmo. Guddigaasna xubnihiisa waxaa ka mid noqon doona wasiirka qorsheynta ee maamulka maamulkan iyo wasiirada qorsheynta ee maamulada kalena inay ka mid noqdaan, rajeynaynaa haddii alla idmo. Intaasay ahayd hadafka socdaalkeena. Waana mahadsantihiin. Shirkan arrimaha New Deal-ka looga hadlayey ee labada maalin ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa noqonaya shir bulshada degta gobolladan Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu fahansiinayo arrimaha ku saabsan
نيو ديلكا أم هشيسكا عصب وحانا شركة كقيب غري قار كاميدا بلشادة دكتا غوبالادان كونفرقال بيت سوماليا وزيرا كترسان مامولكا كونفرقال بيت وكيلكا سعودي مامول غوبالياد يدا دالكا إيو وفدي دولادا فدرالكا سوماليا أي أصوحي لسارتي شركة عبدو قادر برا معلن تيفيق عالميقا يكالسان بيدابو